وبركاته مدن رئيس يمر وين وغرة وحن همبلية بقادم بلادنا ودرا كيدنا يا لما شعب وين هذا سمالات ميل يشوعان بس كل لحية لباتك غرة مناسبة تقرن بس كل لحية لباتك غرة مناسبة تقرن بدل جهورة سمالات سيدير يتوك بي لبكون يتوضبي توكي سكارا وحن بقادنا يا حاليا إذا ما تقارن كل الدول هذه هبين هيك كوجود شرا أتكنت أمن بجدها هي الدفاع قرك ما أنت هو مالوي وما أنت الرسول نقلني وتحبناني ذي مرقعتي كودي شرا يكون يسقال بر سقال يكون يسقال بقلي الحركي وما أنت هو قام يعيش لقى كي يسيسده ومضنا أي كوكو أمية أنت وين يدوب صحان ترى ذي أي الدفاع صد السنة كهر سيدي يتركي بي كون يسقال بقول كون يسقال شيء وحن عادي عيرة تونا سارين مدة اللحية لو عطاك السنة دا عندما حين تلي الدولة كارا إنه قالني قولا ووين وإلا اللي سيح نفتي يحنوك إن سو قالي كون يصدح بقول لي كون يصدق كي بلود يعني كم يتكاهين تلويني لأورنجي سوماليا كوشا بلالن إنه سوى يتي وحق الذي يسكر عليه النوين أود بضن مرة بعد وحامضن إن المهدق أما أدعى أما المهدق له أما أدعى إنه لما أنه قام يشي قرق التلد السيكه الرئيين سيدوك له وحامضن إن إنه بقاد إنه لما أنه الدور كي يهل يدي كسوك لتشيدي قيباه كالدوان يبلشرة سيدوك العصتدة علمدة هوينكا لليردة قيهندة ياسين تأدور كوين كسو قاطي هرو مركا يدبو ديسكا وقارن كلمان تتوسين أيو وحن لا يهي كوين نقول اسمي كوشا دولة نمدين أنا وحاسل لغا ويكمد وكوتي من عقلي عدود عود يعدود أين الله ينحي وان عرشي شيء لغا سوى بواردين إنك استوى أنصر رسميا دندو أخوانسان قرار نمدين haddana waxa dhaba in in badan oo adduunka ka mid ah ay nolol macaamilaan sidii dal madax bannaan taas ma aha arrin ku timid sahal balse waa mid ku timid iskaashi tacab tawfiq tala wadaag iyo la talaabadii Soomaaliland waxa xaqiiq waa xaqiiq jirta waan cidina ilaaha ka qarsan karin Soomaaliland mid lacab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday aan xidina saacad ku qarin karin waxa beesha caalamka leedahay Soomaaliland waa qaran tashaday oo wax kala saday waxaanu nahay ummad aan dito xun dhigan dhibaatana dunida ka dhibaatana dibteedana dunida ka dhowrtay sidaa darteed ma geyno in lagu gafo ama lagu kaposalo ma geyno in loo galbo duubo raggii aanu kala guuray geeli isu kaya jirana aanu kala soconnay ma geyno in lagu abaalgudo in la dhayalsado dhinaca kale la dhiso dhigayaga oo maalin kasta maqdaro loo dhigo maalna loogu ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xurnimada iyo xuquuqda aanu ummad ahaan leenahay eeban la siiyey ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala yiliyaan ama noo kala axdaan walaalahayo waxaan dunida ugu digaynaa in la gaadhsiiyo dowlad iyo dadka aanu odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun oo lumiya gobonimadii lagu bartay anigoo madashan iyo munaasabada qaar ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa dalalka midooda Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, midooda Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay ul goboleedka iyaga inay kala waaqsadaan qadiyadda qaranimada Soomaaliland isla markaana ixtiraamaan xaqaada ka tashiga shacabiga iyaga. Soomaalidu waxay ku maamadaa ninka ah waxba soo socda karan waxa jooga ma karto. Sidaa darteed maanta qabta Soomaaliya
waxay way way kala tagtay way kala tagtay oo ma jirto dalii dowlad ka dhaxaysa way wadaagaa hadaba hadii qayb ka mid ah laga qaado naqabteynta hubka amadmidadu hooyso waa hubaan inay talabadaas u horseedi doonto matqada geeska afrika xasilooni doono iyo xulku fahor leh oo abuura xiisada qoraaleed waxaan si weyn uga degayaa in qowmiyadda soomaaliyeed la dhex dhigo utub iyo arami sababu noqon kartaa cawaaqib xumo aan laga soo qaban dhinaca kale waxaan leeyahay man rabo u qaadanayno cid kasta oo fadqalala iyo fargarol ku samaysa ciidda iyada iyo calanka iyaga waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabadeedii ilsamay waxaan leeyahay waqti ha iska lumidina riyo iyo dhalanteeda aan run ahayn waxaan ku celinayaa mar kale dadka iyo dalka aanu odayba u ahay way tashadeen idin ka tageen oo isku tashadeen ee duco qabaya idinkuna isku tashada qoyskiin isaga tashada haddii soomaaliyiguda noolaan kari weyday oo caqliga fayoogeena si nafaraya inaynu iskeedu kala noolaano gudana iyo mar weeye waxaa sanadka ina soo wajahay durfo adag oo kala duwan ebena haddii waxaa hubaala in badan oo ka mid ah kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo dowladteedii waanu kaashanay ducaada waxaa ka mid ah sixib bararka ama sabib bararka ka dhintay arrimaha soo socda kow roofka xoolaha nool oo lagu dhabado ahaa dhaqaalaheena isla markaana ahaa waxa ugu weyn eenu la fulno oo la joojiyey taasi waxay keentay inaynu ku weyna lacagtii adkayd aynu ka heli jiray oo aan ka yarayn 300 milyan oo doolar sanadkii laba in lacagtii naga imi jirtay xooggeena xooggeena doorsan korbajoog oo sabab kala duwan darteed u yaraatay saddex sanad walba waxaanu lacag adag oo aan ka yarayn 200 milyan ku soo iibsannaa qaadka oo wax qiimo ah inoogu fadhiya lacagtaa joogtada ah oo madaxaanina soo dhexdi madaxaana inagu dhiigbaxa ma jirto haba yaraatee waxaanu ku bedelanaa afar ganacsigeedii iyo wax kala iibsigeedii waxaanu ku saraynay lacag aynu lahayn mid kaasha iyo mid lagu isticmaalo adeega telefoonada casriga ah saad iyo iidaha oo taasoo meesha ka saartay isticmaalkii cidladeedii sharciga ah shan waxaa intaa dheer innagoo wax soo saar iyo tacab kale u faydan iska daa waxaanu dunida u dhoofinay hab iyo isa khudraddii aynu ku beeran jirnay oo dhulkeena kala soo bixi jiray waxaynu maanta ka soo iibsanaa dalalka aynu jaa dariska nahay arrimaha aan soo sheegay waxay keenaan baahi doolar oo xabdhaaf ah iyo culimad cibladeedii oo qiimo dhacda markaa la isticmaali waayay haddaba waxaan shacbiga soomaaliya u caddaynayaa inaanu cinaga go-an tahay la dagaalka sixirbararka iyo hirgelinta go-aamada ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu gogol lahaa qiimo u yeelinta shilinka soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya mudan ayo mar wal sida la socotaan waxaa dalka ka dhacay abaaro ba-an oo waxyeelo u geystay duunyadii daaqii iyo dadkiiba abaaraas waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada jamhuuriyadda soomaaliland waqtigan xaadirka waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyay 700 xoolihii noolaa ay dhammaadeen kuwaasoo lundhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeeda taasi waxay keentay in dad badan ay ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo cayda abaartaasi markay dhacday waxaa magacaabay ku taqaran oo ka kooban culimo ganacsato iyo mas-uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmud iyo gargaar ula gaadhaan dadka tabaaloobay kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya
waxaa sheekh ku jiray in bidilaa sajadada way ku samaysay ilaa inay sabab uga dhigay inay balaariyaan inay badbaadiyaan nafo badan oo si baadiya biyo la-aan u dhiman lahaa. Waxaan jeclahay inaan halkan ku bogaadiyo ku dadaalo farsaaliyo taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan lagu mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurbadkii loo fidiyey dalkeena xilligii baaban. Mar labaad waxaan umadda ku anfaryeelayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska qaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga adag. Waxaan caddaynayaa in xukuumaddeeda ay gacan weyn ka geysatay gurbadkii abaaraha, isla markaana gundhigu ahay hawlaha gargaarka. Horaa weyn in aaligiisii bahal qaaday ayaa dalana mooyaan maro dalana loo yidhaahdo. Sidaa darteed waxba lamaanu hadhin haba yaraatee kuna faan mayno oo waxa ay xili iyo waajib la saaran. Eebbe waxaan ka baryayaa inuu ajar iyo xasanaad ee dhammaanteen inaga siiyo qaraankii iyo sadaqadii ay noqoto. Mudan ayaa iyo mar weyn dabadna haddii ruuxku waa inoo daay abaartiina way jabtay, hase yeeshe waxaa mudan ina la xasuusay dhibaato weyn oo baahan kulba degdega iyo qorshe aynu kaka kaashaamano ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee nagu soo noqnoqonaya. Duca qabaya qoysaskeenu xilliga abaarta caawinay waxay soo doogeen iyagoo badi xayl ah xeradii xoolaha uga buuxi jireena ay madha tahay oo xoog iyo xaafkeena calaf kalena aan haysan. Haddaba markaan arkay durufta dalka ku jiro waxna garwaaqsanay in loo baahday in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed waxaan u bedelay dabaaldegii iyo dabashaadkii 18-ka beel oo ahayd munaasabadii qaranka qaaraa ururin ballaaran oo aan ku taabanno dadkeena dabaalaysan si loogu meelo dhaliyo mashaariica qiimaha badan. Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaaddiin, qanacsato, wafada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddigan waxaan u xilsaaray qaaraan ururo ballaaran oo ka bilaabata dalka oo dhan maanta oo ay bishi tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017. Qaaraan ururintan oo socon doonta muddo 5-4 bisha waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagu kasoo qabto abaaraha, kuwaas ay ka mid yihiin 1. In lagu celiyo tafkiil ka barakacay deegaanadoodii deegaankoodii. 2. In loo iibiyo xoolo nool dadka xayloomay, gaar ahaana kuwa ugu jilicsan. 3. In la qodo xeelal biyood iyo baryo biyaha socda lagu qabto. 4. In la xiro seerayaasha badan ee lagu baxsado xilliga jiilaalka. 5. In dadka aan awoodi karin laga caawiyo qodaalka beeraha xilli roobaadka. Haddaba waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliland ee milka iyo maamuuska mudan inaynu fadhiga ka kacno oo ay ka qayb qaataan qaaraha ururinta ballaaran ee ka bilaabatay guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa leeyahay dalka iyagoo wax isu qura oo xasasiya, waxaa leeyahay isku tashano, waxaa leeyahay talo sano, waxaan leeyahay idin leeyahay isu naxariisi heba inoo naxariistee. Duca qabayaan waxaa ummaddan asaageed ka gaari kartaa aqoon iskaashi ku gaari kartaa, aqoon iskaashi iyo isku duubni. Sidaa daraadteed waxay nala gudboon 1. Inaynu mideyno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna. 2. Inaynu kor u qaadno wadajirkeenna iyo wada jacaylkeenna isla markaana aynu ubadkeenna ku abaabulno arrimaha. 3. Inaynu wax weyn ka bedelno qaabkeenu xoolaha u dhaqan jirnay oo aynu ka dhaxalnay awoowayaashii. 4. Inaynu xoog saarno wax soo saarka beeraha iyo kalluunka. 5.
إنه قبلناه ورشح حرية حرارة حلو قلوه طلق قيسد حيتوان كان غبر لو كن يتدو يتوان كان إسلام كان مجنب وشعهان ومجنب وشعهان أبلغ كل سن برال يبسيد بغم سيدة عدد إنو عاي لح إنه يجيجنا ويرينو كان استخاتك كاسوا على حجاب قوة ولوش يندلن على دخالها لغم قريحة طوالنا نرن مادنا وشيرا إنو كو قبلنا بيها بغم يتبطل كشوف أيها ستين إن اللغة قلنا ويرتلك أنصوص عليه اللغة تليين يتاقى والجوبة يتقاك سرعان إن الجوجية إن الجوجية هل لدي وهوي أنت لا أقري أليك سكدرتا يلوحشة سلوه ومتبه حال كدرتا وحلقة مرمانا إن كبدلان كاستا و مدها تن قيمة بدن قيمة عن قال سنين شن طبعاً إن الأمور مشان السرقة كويسة إسكاش إسكتاش إيو إسكا مقبسو تاسو وانش كل جيسا إن أرتي إن أرتي كسر أو كسر بحد تكسر السنة أما جامعة هيركا كوا كقال جليل إن يقال كيسا وشقيا وقت الأحد ورحل جليل إن البابين حلوة يكونون كشرق الدردعة إسلام الكائن سوح لنا نظام كيسا رياش بريتون إن البرق لنا استعمال ملدينا إسلام الكائن هم مضاحان سقونا حرسنا سقونا حرسنا سعر كبداعات السوفة إلا باقى الله كبير نمال الشعب أما سنسي